gani ruuxweeyo tani ruuxa lagu duugsada warun ruuxa lagu tirsada warun ruuxa ku dadalaysa aqoonyan kaga dooro dadweyno codkaaga si xisbiga mucaaradka uu cudayay maanta ku soo bandhigay cududiisa taageero kadib markii uu boomay ololaha doorashooyinka waxana magaalada Ceergaba ay maanta isku soo bixin taageerayaasha xisbigaasi uu cud oo sitay calanka muuqa dheer ee xisbigaasi astaanta waa waxana taageerayaasha xisbiga mucaaradka uu cuday isku yimaadeen beerta nuur ee magaalada Ceergaba halkaas oo ay si weyn u soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha meelka adag ee xisbiga mucaaradka uu cuday waxana uga warran halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga uu cuday gobolka Sanaag Sadaxni Sultan Ibrahim Ciige qor dheere oo ku dheeraaday siyaasadda xisbiga mucaaradka uu cuday ku hagi doono haduu haneeyo talada dalka Soomaaliland taageerayaasha xisbiga uu cuday boqolkiiba boqol waanu mahadcelinayaa ayagana aad baa u mahadsan tihiin walaalayaal waxaanu wada ognahay maanta inaynu sugeynay maalin maalintaas oo ay ahayd 12ka bisha oo ahayd maanta walaalayaal waxaanu ku jirnaa waqti adag walaalayaal waxaanu ku jirnaa waqti kala guur walaalayaal waxaanu ku jirnaa waqti doorasho walaalayaal markaa halkan iga hadalka ma rabo inaan badiyo qorax baa taagan tihiin hadalka muhiimadiisu waxa weeye war waa arkayseen habeenkii dhaweeyto leh in lagu kala tagay wixii dhaxmaray waan aqla qiimeeyay shacabkaana qiimeeyay caalamka qiimeeyay meel walbana laga qiimeeyay walaalayaal markaa waxaan oranaynaa maanta anigoo gudoomiye war qabiilka aynu ka baxno aynu qaranka doorano war maanta waxaan oranayaa ruug cadaaga Faisal Cali Waraabe murashaxa madaxweyne waa nin ruug cadaa waa nin door jeer soo tartamay waa nin dalka iyo diinta hagaya oo una shaqeynaya dhinaca kalena waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta garabada haweenka iyo dhalinyarada oo iyaguna halkaas dadweynaha kala hadlay xisbiga cid ma aha xisbi reer leeyahay waa xisbi jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhami leedahay waa xisbi ay leedahay dhalinyaradu waa xisbi aan cidna laga sheeganayn laakiin xisbiyada kale waa ogtiina waa talaaya abtisiya lagu soconaya isbeddelka lagu leeyahay wadani baa wax bedelaya wadani waxba ma bedelaya wadani waxa galay kulmiye 25 wasiir oo kulmiyaha baa ku jira waa bahala galeen weeye inagu cid baynu nahay waa layna yaqaanaa ma aradno qabyaalad kuma shaqayno ma xiiqno ma socono xisbiyada wixii ka dhacaya waa maqlayseen qabyaaladii reer Hebel baa lagu xisaabtamayay odayadii guntana waa arkayseen caqladii guntana waa arkayseen cuqaashii guntanayd waa arkayseen caaqil xisbiga cudu sacla miyaa aragteen cidaalaysa miyaa aragteen cintiifiga fadhida miyaa aragteen sidaas aynu isku raacsanna gabagabada waxaa halkaasi ka hadlay xoogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee cud Maxamed Axmed Muuse oo isaguna si qoto dheer u sharaxay baahida ku gadaaman gobolka Sanaag oo sheegay in xisbiga kulmiye intii uu talada hayay aanu waxba ka qabanin caafimaadka hadday noqoto waynu ognahay heerka aynu ka taaganahay dhalinyarada inu scholarship ma hesho scholarshipku hargeysa ayuu ku koobaya xaqiiqaduna waa noocaa haddaad aragto wasaaradaha dowladda ee hargeysa waxa way ka kooban yihiin dhammaantood deegaanka inta ugu dhowdhow haddii aad aragto musharaxiinta labada xisbi waxay soo joogaan hargeysa saddexdaaba xisbiga cadaaladda iyo daryeelku hadday tahay musharax ku-xigeenkii madaxweyne aynu wadici waayeen oo isagu inugula dhacay oo yidhi waa dadku Soomaaliland ma kala go'ayso Cabdiraxmaan Maxamed Xidi telefishinka caalamiga RLT Ceergaabo.